wararka naga soo gaaraya magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa sheegay in magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib talaabo ay qaadeen ciidamada amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland. Ciidamada ayaa soo xiray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka kuwaas oo saacadihii la soo dhaafay xabsiga la dhigay, waxaana ay taas dhalisay xiisad hadda ka taagan magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xalay Kismaayo lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Jubaland, kaasoo gurigiisa ay tageen ciidamo, balse waxaa la soo wariyay in weerarka uu ka badbaaday. Ilaa wareedyo xilkas ah ayaa shabeelle u sheegay in haatan magaalada Kismaayo laga dareemayo xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee Jubaland oo ku aadan xaaladda ka soo korortay magaaladaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana hore Kismaayo uga socday abaabul xoogan oo ka dhan ah dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo wejiga labaad ee howlgalka haatan uu ka bilowday halkaasi. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli mucaaradka Jubaland ay bilaabeen abaabul ka dhan ah maamulka Axmed Madobe, waxaana ay dalbanayaan in la qabto doorashada Jubaland, laakiin waxaa diidan madaxweynaha oo aan weli diyaar u ahayn in la aado doorasho. Jubaland waxaa marar badan ku soo laalaabtay khilaafka doorashooyinka oo ka dhasha kursi isku dhejinta Axmed Madobe oo hoggaanka u haya maamulkan tan iyo 2013. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.